أكبر في السماء تتعالى والله أكبر في السماء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحير أن يسن اعتكاف إن شاء الله تعالى ميلو نجادا ماشي أخير كبدنيد أيام فردنا رنتي waxa aan rabnay inaan isu sheegno xoogaha aan isku wacyigelinana waa dhikriga ilaahay dhikriga ilaahayna waa tay Aisha umuna Aisha radiyallahu anha ay tiri adduunka waxa ugu nasiib badan cid oo dhan waxa ugu nasiib badan bay tiri cidii maalinka qiyaama marka ay imaado saxiifadeedu ay ku badato dhikriga ilaahay maxaa yeelay meel walbo ilaahay lagu xusayo uu taagan yahay كلجي هدويه وحصيا جمع ولا حصيا مال لو حصيا وتجيا مركز صحيفة دينا آخر إلهي وحن كبري يا ذكري يسا الله ينوب بديو والله ليا الأمدين وحنون سنتاي رنتي حنون كإنا هيا حنون كبضنا أمديه هوري أيها هيي إلهي سبحانه وتعالى إساقا يقان حنون كأمدي سهيا حنون كخلائق دي سهيا إلهي نمحل من سنوحو نوسو دجيي دو أيو إنو كان إلهي محايا لي ماشا وإنا كاني وأدونيو الدنيا دانا وحد قرانا يسان سفوين كذا أردن وسفوين وذا مذموم أو وذا حنويا ومرق وهمي وغمي ورب وعلاط وعذر وفخر وحسد وحمان وحقد وغل يا إيشيجي كرايا سفوان أكسنو أدون كليه ومايا حياة الدنيا أيا اللي يريو الدنيا ذا وانولو اللي ذا تويان دنيا وحلو يري ويلي ذا تا سفوين كيدو دنبا ليتا وحاينوت المامي حبيبك صلوات الله وسلامه عليه أردهيا هدي الدون كان أينو كنا الله ولو وزن أما العليس أهان لها كنعذا بالكيدا قرب كنعو هدو لا عليس أهان لها الدون كان قال كمع بين بالير إلهي أكتي هدي الدون كان وكو عليس أهان لها قرب كنعو قال كمع بين بيو الدون كدون شرف له أهان لها وأدون كقرب كنعذا كليت وأدونك ويلكاغا آد كو غويسي walaalka gabadhu ay walaashad ku goysay walaaluhu ay isku gooyeen jaarku isku gooyay waataynu ku kala tagnay waataynu isku nacnay waata mid walba qof walba oo inaga mid illa man rahim uu doonayo in badan qayb libaxinu ka qaato waa garabkana wax ka liita xabiibka marka uu leeyahay sallallahu alayhi wa sallam adduunyadan marka la barbar dhigo daarta dambe aakhiro waa mid laynoo sameeyay waxay la mid tahay midkiin oo badda dhinaceeda intuu fariistay farta geliyay bal ha eego farta marubsatada ah waxa biyuhu ay ka soo qaado allah waxa fartu soo qaado oo ay badda ka soo qaado ayaa adduunya ah oo waxa markay kale uu dhahayay garabkan ay ka liidataa inta hadday waa aakhiro إلهي بدك داري آخر وينيدي ذا إيجا آخر وهل مالن لو مالن معها هبني مالن معها وهبن ومالن آخر ومالن كليا وأنا مالن كدم بينين ومالن ختمة يمال مهي أدونك ومالن وسن هبين كدم بينين آخر ذا أدار كيسان وبدأ انت ذاس كالودن فرت وحي بيها أي كسو قادنا وأدونيو انت سير أي ولا له اسكو قوين وانت سير وحا اللي اسكو ديليو وحا اللي اسكو دعيو كراست لو رادينيو لو أرورسانيو الدنيا ذا قولن كي لابت لو قشانيو وحا إنك لقيي وفرتا مروبستا ذا وحا بيها أي كسو قادان وحا إنك لقيي وقرب كنيعا وحكا الليتا محينو نهي مركا إنك وحاير هدينا كالجيين معناهذو إننا وحاير أيينو كسي يرنه كسي اللي ذا الناس وما حقيقة السلاوية لكن إلهي عكس جيدو رسول كان عكس جيدو صلى الله عليه وسلم
cagsigeeduuna wada sheegayaan sababtoo ah waxaynu nahay waa mu'miniin diin baynu ku noqonay mu'miniin hoggaansan aynu ilaahay u hoggaansannay af iyo adin aynu u dhiibanay fooda taa ayaynu ku noqonay mu'minkana waad garanaysaan qiimigiisa mu'minka ilaahay wuxuu u soo dejiyey dawo weliba ka daweynaysa adduunyadan xun ee ina kala geysay dawo uurkeena daweynaysuu inoo soo dejiyey dawo daweynaysa korkeenna hadalkeenna ficilkeenna wax walba oo adduunkan dhibaato ah oo inala soo darsaa dawo daweynaysuu ilaahay inoo soo dejiyey haddaad rabtaan xaqiiqadeedana waxaad garanaysaan iyadoo muuqaal ah practical ah dadkii inaga horeeyey salafkeenii saxaabadeenii ayaad siirada ka akhrinaysaan sidii ay u daweeyeen way bukeen runtii intaan dawadaa la soo dejinin horteed way bukeen reeraha way bukeen bukaan ka weyn kana culus bukaanka maanta aynu bukno annaga ayay bukeen caqiidaday ka bukeen innaga maanta caqiidadeenu ma bugto waa in yar laakiin iyaga totally caqiidaday ka bukeen waxay caabudi jireen 360 sano oo ay kacbadii ilaahay hareeraheeda dhigteen midkood waxaad garanaysaan marka uu safrayo timir intuu sameeyo sanam yar inuu kiishada gashan jiray si uu u sii badbaadiyo intuu safarka ku jiro dhaxda markuu gaajoodo ilaa dhulku waa saxaro ayri go'aan ahay in uu cuni jiray gacan oo uu dhihi jiray raalli iga noqo marka aan dalkii ku laabtaan kuu kabayaay mar dambe oo islaami oo la weydiiyeyna muxuu yiri warsow ma caqligaad la aydeen marka timir aad samaysatay aad ilaah aad nacfi ka raadinaysay oo uu leeyahay wallaahi caqliga ma aanan la'ayn quraysh haddaan nahay dadka ugu caqliga badan ayaanu ahayn laakiin hanuun baa naga maqnaa maanta waxaynu haynaa hanuunkii ayaynu maanta haynaa dawuu inoo soo dejiyey kuwii hore wuu caqiidadoodii buu ilaahay ku daweeyey social ahaan way bukeen waxaad garanaysaan ubadka ay dhaleen beerkoodii in ay aasi jireen waa kii uu daweeyey waxaad garanaysaan jaarka sidii loo dhibi jiray loo fogeyn jiray waa laga daweeyey waxaad garanaysaan guurkoodii 12 ee xaaraanta ahaa inta badan in la daweeyey guurka xalaasha ah inuu ilaahay ku daweeyey ilaahay baa ku dhaariyay dadkii hore waxaa inoo metelaya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardaah oo dhahaya kunna adilla fa'azzana Allah bil Islam fa idha ibtaghayna al-'izzata bighayrihi adallana Allah waxaanu ahayn dad daliiliin xaqiiriin ah caqiidada kabuka guurka kabuka irsaaqda kabuka shaqada jaarka iyo riximka dhan walba kabuka ayaanu ahayn dad liitaanu ahayn dad ilaahoodii ka fog adoomadii kale ka fog dugaag ayaanu ahayn fa'azzana Allah bil Islam ilaahay wuxuu nagu cizeeyay sharaf noogu yeelay waa islaamka waa dawadan xifdiga ah ee laynoo keenay kitaabka iyo sunnada فإذا ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله حدانو إسلام وحانا أهين إسلامك إلهي نو عزيي شرفك نوغو يلي وحانا أهين حدان شرف عز كرادينو أذلنا الله إلهي وندلينا يا ماشي أي نجوغني ميل كدرن أيو إلهي نجينا يا وكولي إسلام كاد أركيسان إدودا أركيسان أي أمدي هور إلهي كدويي sow ma aha waxa maanta aynu haysanaa dadkii hore labay u kala baxeen dawada markii la soo dejiyey waxay u kala baxeen qaar dawadii ku qaata samicna wa ata'na waan maqalay dawadan la soo dejiyey waana ateecnay waan qaadanay siday ahayd bay u qaateen maantana 8 jannaday wallahi durduuranaya iyo qaar la joogay inkaar qabayaal ahaa oo dawadii qaadan waayay ku dheeldheelay sida in badan oo inaga ah maanta aynu ugu dheeldheelo oo dhahayay samicna wa asayna samicna marka rasuulka la joogo la tukanayo samicna dadka markay arkayaan samicna xoolahoodii ku ilaashanayaan samicna samicna
zakadii bixinayaan xajkay aadayaan afkaa hore iyo muuqaalka waa samicnaa laakiin marka shayaadiintoodii iyo walaalahood ay la kulmaan ama ay keli noqdaan waa casaynaa xaalkoodu waa casaynaa waaye wixii hore waa ku dheeldheelaynay maxay ka faa'iideen waxay ka faa'iideen cadaab 7 cadaaba ayay maanta ku jiraan si xunna waa u dhinteen diintii waa nala soo gaarsiiyey maanta way ina dhex taallaa war waynu buknaa adduunyo bugta ayaynu ku nool lahay Soomaaliya adduunyo xanuunsan ayaynu ku nool lahay adduunyo fikir ah oo muruga oo walwala oo walaaca oo cudurra oo colaada ayaynu ku nool lahay waad garanaysaan sanooyinkan sidaynu ku noolayn sida maanta aynu ku nool lahay qalfoof socda ayaynu nahay oo aan ruux lahayn ruuxdeeni way dhimatay wallaahi baan ku dhaartay inteena badan ruuxdeeni uurkeeni ku dhimatay waxaynu korinaynaa waa jirka kaliya jirki intaanu korino cunooyin kala duwan siino cabitaano kala duwan sariiro guriyo ayaanu suudadii dhar u xirnaa wax kala jira yaa naftiisa koriya yaa naftiisa nooleeya diintan iyo dawadan jir looguma talagelin ruux baa loogu talagalay in lagu nooleeyo العلماء ورثة الأنبياء علماءنا وحلوه تلقلين نف إني نوليان نت الدنيا إني نوليان لوجو متلقلين دار إني لسان لوجو متلقلين باهيد هذا إني كقاتان الدنيا كذبنا أي نوليان نففيالك ما دام أي رسول وكيل كيهين أوي علماء السلاء هاي أوي حقي جوكتا سوكوان هوستو هذا الشعب كل انتي معها inagoo dhan waynu wada dhimanay maanta cid caafimaad qabta waa yar tahay tusaale ahaan masaajidkan dhexdiisa intiinan isoo eegaysa wallaahi baan ku dhaartay bar kamida way bukaan niyada laga bukaa xiriirkii baa laga bukaa dad baad arkaysa aan walaalahood la hadlin sanooyin aan isla hadlin waalidkood gooyay dad reere kala tagay jaar isgooyay sidaynu u wada fadhino isku qalbi maahin ruuxdaynu ka bog diintana waxa loo soo dajiyay waa maxay ruuxda inay kobciso oo noolayso maxaa yeelay quraanka isaga nool wixii qaataa dawadan wallahi wuu ku noolaanaya maxaa yeelay waxaan hubaa ummadii hore siday ugu noolaadeen maantana ay jannad u durdooranayaan walaalayaal diinteenan maxaan ugu noolaan la'nahay sababtu waa yar tahay sideeduba diintan waa qaali dawadan waa qaali adduun oo dhan haddii la isku daro wallaahi inaanay gooynaynin xadiiskeeda iyo aayadeeda wallaahi baan ku dhaartay adduunka oo dhan haddii lagu milkisiiyo sidii nabiyullaahi sulaymaan wallaahi aayadeeda inaadan gadan karin xadiiskeedana aadan gooyn karin maxaa yeelay waa dawo qaali ah min fawqi 7 samaawaat ilaahi oo ka keenay قرآن كان والله يا ودوينا يا واكوي لينذر من كان حيا ذك نول أي دوينا يا قرآن كان عندما تقرأ شغلكم لها ثوابك هدي لسيو أولون يستواجوني لكن قرآن كيدوينا يا دوذا إلهي وتلقى وإنتينا نول أي دوينا يا وحو إنو دوين لأيه مركه وامحي وحو إنو دوين لأيه وامحي waxa weeyaan inaga sifadii uu daweyn lahaa anaga ayaa nolosheena ay ka maqan tahay ilaahay quraanku wuxuu ku daweeyaa dadka mu'miniinta ah kaliya cid kale ilaahay kuma daweeyo mu'min ayuu ilaahay ku daweeyaa qofku ilaahay uurkiisa iimaan geliyo sideeduba dawadan waxa soo jiita oo ay aadaawa maxay dhanka iimaanka uurkaaga iimaan ma ku jiraa والله هذا إيمان كجر أوركا القرآن كما وكدوين يا قفك لو سودجي دودنا وأذيقون وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وحن سودجيني دو إيو رحمة أيان سودجيني شفاء والرحمة يا لو سودجي مؤمنين تلو سودجي للمؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين قلبي يذا دك مؤمنين تأهم بقرآن كان دوية إلهي بعد هاي
wuxuu kale qul huwa quraanku waxaad ku tiraahdaa dawadan lilladina aamanuu hudan wa shifaa dadka ilaahay uurkooda iimaan u geliyay hudan wa shifaa ayay u tahay iyaga iskale fiihi shifaa'un linnaas gaal iyo muslimba qur'aankan wuu daweynayaa waa kuway laakiin kuwa ilaahay iimaanka uu u gartay ee gaalada ah ilaa saxaabada idaylkood markii horeba diin ma jirine dadka ilaahay uu u gartay iimaan uurkooda oo inuu ku habboon yahay uu gartay ayuu dawo u yahay yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin haddana eeg waxaa idiin yimid maanta waxaa laydin keenay ma aha aayaddan waxay cabiraysaa dawadu inay dawo nool tahay qofkii qaataana uu ku noolaanayo bal xaaladiisoo dhan inuu ilaahay ku kicinayo qad jaa'atkum waxaa idiin yimid mawcidatun min rabbikum wacdi xag alluu idinkaga yimid sharaf waayo in wacdi iyo wacyigelin iyo talaqa ilaahay xaggiisa uu nooga yimaado wa shifaa'un lima fi suduur dawo uurka waxaa inooga jira tan keliya ina daweynaysaa wa shifaa'un waxaa idin yimid dawo lima fi suduur laabtiina waxaa ku jira oo xasad ah xumaan ah nacayb ah karaahiye ah kala tag ah dib u dhac ah غل حقدي waxa ina dilooday ee ina kala geeyay 40 sano ku dhawaad wixii daweyn lahaa waa kan ina hor yaala dawada waatan kaaga daranta haddana waynu xifdisanahay idaylkeen inagoo xifdinay oo 30 juz hadda akhrinay ama dhowr 10 juz akhrinay ayaa wali laabteenu way bugtaa waa hal aayad ah ayaa wallahi ku daweynaysa hadaad mu'min tahay wallahi baan ku dhaartay 30 juz maxay daweyn la yihiin bimaana iimaankeenu sheeganayna xun wa hudan wa rahmatun yay u yihiin lil mu'miniin ilaahay mu'min bu quraanka ku daaweeya ayda kalma hayad wa nunzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara ظالمينتا dadka nafsadahooda dulmay nafsadahooda dulmay iyo afkoodii adinkooda dulmay ilaahay ku dulmay adoomada ku dulmay uma kordhinaya dawadan u kordhinaysa ilaa khasaaro bay u kordhinaysaa macnaha ku dawoobi mayaan maxaa yeelay zaalimiintii hore ee la nooleed xabiibka sallallahu alayhi wa sallam way ku dawoobi waayeen laakiin inaga waxa aynu dawadan u qaadan laanahay waxaad garanaysaan iimaan darri ayaa ina haysa runta hadii loo baahdo walaalayaal quraankan aad arkaysaan ee dawada ah mu'miniinta ilaahay uu ku daweynayo ayaan rabaa sifo yar inaan kaga sheego haddii quraankan horta mu'miniin dadka uu daweynaya haddaynu noqono uurkeena ilaahay iimaan ha geliyay iimaanka uu inagu sugo waxaad ogaataa waxa ugu horeeya dawadaas waxa ka sii horeeya in aad ku jirtid oo ay diintu ku gelinayso caymis insurance dadka lacagaha le waad arkaysaan xoolahoodii ilmahoodii gawaaridoodii guryahoodii hatta nafafyaalkoodii ilaa ay ka dhintaan ayaa waxay geliyeen caymis insurance ay geliyeen Soomaalida arag dad nafafyaalkooda intay kan hatta 200 sano hadii ilaahay gaarsiiyay caymis ay ku jiraan caymiskaas muxuu qabanayaa maxay ku heleen waa bil walba lacagaha ay dhiibayaan ay bixinayaan Sooma muqaabilkeeda waxa loogu sheekeeyay inta aad nooshahayna caymis annaga ku keegaraynayna laakiin mu'minka fiiri reera adduunyo haddii reerahoodii adduunyo ay u samaysteen caymis ilaahay subxaanahu khalaa'iqdiisii miyuu u samaysan waayey kulata maya khalaa'iqdoo dhanna looma samaynin dadka mu'miniinta ah ee ilaahay uu dawadan u soo dejiyey ayaa ilaahay wuxuu geliyey si automatic ah caymis ayuu geliyey haddaad mu'min tahay ha fikirin ha ka welwelin noloshaada ha ka welwelin xanuun ku qabtaa fikir ku qabtaa hammi dhib nasab iyo wasab cudur wax walbo kugu dhaca marnaba ha ka fikirin yaanu ku welwelinin waxa iman doonana ha ka welwelin waxa
aad soo gudubtayna ha ka welwelin ha ka tiiraanyoonin waxaad ku jirtaan kugu bishaaraynayaa galabta caymis ilaahiyan ah ayaad ku jirtaa qur'aaniyan ah muxamadiyan ah ayaad ku jirtaa xadiis muttafaqun calayhi ayaa wuxuu ku dhahayaa xabiibku salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin walaa adaa walaa gam xata shawkatu yushaakuhaa ilaa kafara allahu biha min khataayaah allah eeg wixii ina dhibayey ee aynu nacaynay nafsadayo ay diidanayd oo dhan buu intuu soo ururiyey xabiib sala allahu calayh ku salli xabiibkaaga ayaa wuxuu yidhi intaasoo dhan waxaad kaga jirtaa caymis baad kaga jirtaa wuxuu yidhi maa min muslimin yusiibu wuxuu yidhi maa yusiibu lmuslima muslimku ma asiibo kuma dhaco min nasabin tacab iyo daal tacab nasab ma daalo qofka muslimka ah adduunkiisa kuma daalo aakhiradiisa kuma daalo irsaaqdiisa iyo socodkiisa iyo waxbarashadiisa gadgadoonkiisa adduunyo kuma daalo walaa wasabin ma xanuunsado intuu nool yahay walaa hammin kama fikiro mustaqbalkiisa oo ma murugeliyo walaa xasanin wax soo dhaafay kama tiiraanyoodo walaa adaa dhib ayu nooca kuma dhaco walaa ghammin iyo ghammi fikir xun xaalad markaas taagan oo aad ka murugtid murug uurkaaga gelisoo ku cuslaysa xataa shawkatu yushaakuhaa qodax yar oo ku durtay allaha ka dhige qodax yar ilaa intaasoo dhibaata iyo in ka sii yar qofka muslimka ah kuma dhaco ilaa kafara allahu biha min khataayaah allah gefafyaalkiisii iyo dembiyadiisii oo dhan ayaa ilaahay ku hoobinaya allah kuwan aad bil walba lacagaha siinaysid caymiska noloshaada aad gelisay goormay wax kuu qabanayaan waxay wax kuu qabanayaan maalinkii un soomaaha dhibaato kugu dhacdo gurigaagu gubto gaarigaagu burburo un soomaaha laakiin ilaahay maya ilaahay waxa aad siinaysid ilaahay ma laha wuxuu kaaga baahan yahay male kuwan caymisku gelin mayaan ilaa aad wax siisid bil walba laakiin ilaahay waxba kaagama baahan bal adigu wax kuugu daraaya xubnahaanuu ku siiyey caafimaadkaanuu ku siiyey quruxdaanuu ku siiyey cimrigan dherarka badan daqiiqadiisa adduun oo dhan ay ka qaalisan tahay buu ku siiyey ilaahay intanoo dhan buu ku siiyey uur buu haddana ilaahay kuu doorto ilaahay islaamkaa dhigo uurkaagu ilaahay iimaan geliyey haddana sidaa waxaa kuu sii dheer caymis inuu ilaahay ku sii saaray inta aad nooshahay cimrigiisii iyo caafimaadkiisii aad ku nooshahay ayaa haddana lagu yidhi daal yar iyo oon yar iyo gaajo yar iyo hawo kuleel yar in yaroo daal haddii uu ugu dhaco ilaahay haddana dembigaagii buu hoobinaya allah siduu ilaahay kuula shaqaynaya eg mu'min baa tahay maxaad ku daawowday mu'min maxaad ku noqotay in aad ilaahay wixii uu yeelku yiri yeeshid wixii ka har uu ku dhahay inaad ka hadhid intaasaad mu'min ku noqoto maxaa yeelay kuwii diiday hadalka ilaahay ama wixii uu amrayay diiday wixii uu ka reebtay waa kuwa saacadaad bay wada galeen laakiin mu'min maxaad ku noqotay waxaad ku noqotay waa hoggaansan maxaa ka mid ah waxyaabaha aan rabno inaan ilaahay ugu hoggaansanno wax walbana waxaa ugu wax faa'iido inoo ah inagee shalay halkan waxaan soo qaatay runtii hal qiso ah iyo hal aayada ayaan soo qaatay inaan ku celiyaan doonaya si dad badan oo aanan joogin uga faa'iidaystaan maadaama la duubayo meediyahana ay dadka dibadaha jira ay uga faa'iidaystaan maxaa yeelay diinteenu waa dawo bal diinteena wallaahi baan ku dhaartaye uurkeena keliya ma daweynayso korkeena keliya ma daweynayso bal nolosheenoo dhan bay daweynaysaa wallaahi guurkeenay daweynaysaa oo reeraheenay daweynaysaa waxbarashadeenay daweynaysaa beenna ma aanan sheegin haddaan idin dhaho diintan laamiyadeenna iyo jidadkeenna iyo duruqdeenna xataa way daweysay allah wallaahi inaanu jirin sharci kaloo daweynaya jidadka wallaahi inaanu jirin
aan diinteenna ka ahayn. war diintan waa alyawma akmaltu lakum diinakum markuu ilaahay leeyahay ama uu leeyahay kitaabkan waxba kama aanan tegin waa sidan meesha aan ku noolnahay iyo nolosheenna iyo cimrigeena wax oo dhan bay diintu daweynaysaa. maxaan dawada u arki laanahay? maxaan arkaa jidadkoo kale waxaan hadda qashinka badan aad aragtaan ee urka aan lala dhaqaaqi karin ee hooyooyinkeena iyagoo xijaaban ee iska dhex fadhiyaan qashinka shaarka bacda intay ka saaraan ee hoostooda ku tuurayaan mooska ay cunaan ay jidka ku tuurayaan ama islaantu intay meesha ay fadhida keliya tirtirto inta kalena ay laamigii ku xoorayso oo adagu ku xoorayo. ilaahay baan ku dhaariyay qashinka inaan ku qarino guryaheena miyaa wanaagsan mise meesha publiga ah ee dadku arkayo ee jamaca la isugu imanayo inaan ku xoornaa awlaa kee wanaagsan? labaduba ma wanaagsan. laakiin hadday isqabato qashinka jidka intaad ka soo qaadid geli jeebkaaga geli gurigaaga bac ku qaado xaree yaan indhuhu qabanin. maxaa yeelay danta caamka ah diinteennu way ka hormarisay danta khaaska ah. wallah waxaad garanaysaan magaalada madiina laami jid waxaa jiray geed dadku ay dhibi jirto ku yaallo dhexdu uga yaallaa ama laantibaa dhexda ku taalla dadka waa ka foorarsadaan waa ka tilaabsadaan way ka wareegtaan way ku dhiboodeen. ilaahay kuma hanuuninin qof gooyay geedda laakiin nin baa ilaahay jannadii u doortay faas buu soo qaatay geeddii buu gooyey jidkii buu ka leexiyey. ma wax dhib aha? waa intaas keliyo qabtee jidkii buu nadiifiyey macnaha godkiisii buu duugay qashinkii buu ka qaaday qaruuradii dhagxaantii buu ka leexiyey caradii lagu ayuu ka leexiyey يعني جدكي بو هجاجيي جدي بو gooyay eeg miraha degdega ah dawadeena يعني daaweynteeda si u soo degdegaysa eega markiiba xabiibku wuxuu dhahayaa sallallahu alayhi wasallam laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha min dhahri at-tariq kanat tu'dhi al-muslimin. waxaan arkaa nin qof يعني ku gadgadoomaya jannadii xawral ciintii wabiyadeedii afarta ahaa naciimkii dee ku gadgadoomaya geed uu gooyey jidka dhexdiisa geed ku taalee uu gooyey taasoo dhibi jirtay muslimiinta. allah annaga jidka markaan aragna qashin qaadi karnaa may waa ka xishoonaynaa عشان khamiisaan xirnahay dharkayga waa cad yahay suud baan xirnahay jaamacad baan ka soo baxay nin muxtarama ummadda xoogoo indhaheeda ay ku aadan yihiin ayaan ahay ummadda ay soo eegaysa meel saraa la iiga eegayaa qashin jidka inaan ka qaado xafaayad inaan u foorarsadoon ka qaado meel inaan intaan soo qaado aan godka inaan duugo oo aan gacmihii iska carreeyo ilaa shaarkayga cade xaaladdeenu waa sidaas maaha. maxaan dhahnaa ninka waddada xaaqaya isbasiini isaga xataa wuu isduleeyey indhaha faar baa uga yaala dhalxani balaayo dharkiisu waa wasakh isagoo dhan waa dhareerka ka daadanaya waa uska waa booreeyay yahay niyadu ka dhintay halkaas iska taagan soo waxba qabanaynin marka laba ruuxo soo socoto uu arkana markaas waxa waa uu yara qaadaya isagoo jeebka fiirinaya meeshu xaqay xataa ma eegay jeebkaagu eegaya. waana ogow iimaanka aynu mu'miniin ku noqonay waa qaybtii ugu yareed imaatatu al-adha 'an at-tariq jidka oo laga leexiyo waxyaabaha isha iyo nafsada dhibaaya. diinteena dhan waa wada dawo ficil yar hadaad qabatid wallahi jidka ku galaysaa. qashin la gooyay jidka laga gooyay ayaad janno ku galaysaa. eeyigii wad garanaysaan oo gabadhii jirkeeda ka ganacsanaysay reer banu Israa'iil ayaa iyadoo soo ganacsatay oo zina iyo balaayiso ayay soo martay biyay cabtay waxay aragtay eey dhoobadii halamsanaya gudaha inta ceelka gashay khufkeedii ku soo qaaday biyo waysiisay intaas siru ilaahay dambigeeda ku dhaafay. diinteenu waa insurance caymis aayadeeda idin waa dawo wallahi aayadeeda dawo. waxaan rabaa marka inaan ku soo khatimo dawadan qiimiga badan. ilaahay wuxuu ina leeyahay haddaad mu'miniin tihiin war dawadan qaata dawadan qaata 114 xifdisid wallahi waxa kaaga qiimo badan hal aayadoo aad dhaqan gelisid oo aad ku tadabburtid oo aad isku daweysid. aan hal aayad maanta isku daweyno hal aayad
أسبوع والبهتا هل آيات اسكو دوينو والله أدون كيننا وإنو هقاقيا آخر ذيننا وإنو هقاقيسا إلهي وحو إن ليه يساقوا القرآن كإنو قد دوينيا ادفع بالتي هي أحسن فإذا دوذي واتن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم حليها ادفع بالتي هي أحسن صومالبته واد اسدشين او واد اسدعدين او واد اسظلمتين واد اسقويسين او واد كلا تكتين ما آخره ميا الدنيا حاب الدنيا إذن كلا قيسين walaalka wuu ku dulmayaa walaalka wuu ku dulmayaa sidoo hore uu kuugu dulmaye adiga hadii xaqiisa wanaag iyo samaan iyo xumaan wax un kaaga yimaadaan idfa' billati hiya ahsan ka wanaagsano adiga ilaahay wuxuu ina leeyahay walaalkaaga daalimka ku xumeeyay ka wanaagsano hadalka uga wanaagsano ficilka uga wanaagsano xaqaaga wax wanaagsan un ha ka